wanaagsan maantiima dhageystayaal kuna soo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha hira weyn qodobada caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo digniinka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu watay gudaha magaalada muqdisho cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo wabiga shabeelle ee dhexmara magaalada beledweyne xasan sheekh maxamuud oo booqday xero ay ku sugan yihiin ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee muqdisho ciidamada dowladda soomaaliya oo si buuxda ula wareegay degmada galcad ee gobolka galguduud ee maamul goboleedka galmudug dad isku qoys aha oo lagu diray deegaan ka tirsan gobolka galguduud akhbaaraadka dibaddana warka habeenimo ee raadiyaha hira weyne caawa waxa ugu door xulan israa'iil oo weerar curus ku qaaday lubnaan iyo sidoo kale marayka qasa soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaadhsiinta somtel somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale habeenimo wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koroonaa warka habeenimo ee raadiyaha hiira weyn markana ku soo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan waa habeenimo jimca ay sii baxayso sabdi ayaa soo gelayso taariikhda miilaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 7 bisha abriil 2023 habeenka caawahna cabdimajiid macalin aweys ayaa idii waramaya aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu digniinka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu watay gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga cabdimaajid cabdiraxmaan aadan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maanta salaada jumcaha la dugtay dad shacab ah oo fara badan gudaha masjidka isbahaysiga ee magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya ayaa waxa uu ahaa digniin adag kasoo saaray hubka sharci darrada ah oo mas-uuliyiintu ay ku wataan gudaha magaalada caasimada ah ee muqdisho xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex watay in la xakameeyo amni darrada aragtida ka mid ah qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qorigi dhashiika saa loogu dhegan yahay oo wadada maka mukaramada cararaayo qofulna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo qoriga dhashiika marka muxuu ku taraa baabuurkaa qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika celinaya ama qoriga dabamishaarka ah ama basuuka ah wiilka aad usoo xabaarisa nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiika kaa celinaya xaraagan u siidanaayo amni uma sidano waa mamnuuc ninka mas-uulka ah ee jackpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahay diida na asaa ka mas-uula waa lala dagaalamaha ogaado amar cad ayaa la siiya askarta jackpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo la arko cidda ku jirta iyo waxa u sida wasiir ha ku jiro wasiir ku-xigeen ha ku jiro wasiir dowla ha ku jiro janan ha ku jiro maxaanku cid muwaadin caadi ha ku jiro waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira leanna cadowga isku soo keen ekaysiinaya mar ma aha laba ma aha saddex ma aha afar ma aha intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey iskuma ekaa karna annagii cadowga hanoo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato baabuurkiisa inta la fiiriyo inta laga fiiriyo hadda wax naga hadlayn kara bal ha naga hadlayo waa mamnuuc baabuur cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo waa mamnuuc in qof mas-uul yahay meel jackpoint oo askari taagan yahay roob ku da-ayo oo eridaasi ay ku dhacayso laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay borosi soo quraacanin laga yaabay inuu qoyskiisii gurigiisa problemaad ka jiraan uu ka soo tegay ee taagan halkaa dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inuu bilowday howlgalka ka dhanka ah ururka al-shabaab ee guud ahaan lagaga sifeynayo ururka deegaanada ay ka joogaan gobollada dalka
وارن عدو دولة دم دولة درسية سي دولة دم دولة لولا ديرانا دتك دولة دم واي إن ده هو مهربود كوا أيالا درسية لكن عارف هاي ناس حسوسين ساعدت أس عن مساجد كما نحتوي ده نحيس خطبة أنا كنت دكرين ويل اللوجينة يا قرحة يا جدك يا كرالك يا جدة يا جيده ده حدود كسي اللوجينة يا صور دين عيا ولي بيسك إيجا يا رول كفيرنا يا يادن منك استاجي إسلا أو جيده فيرنا يا جلف اسم الكحرنا يادن تردن إسلا أو عدو كفيرنا يا جيت كان مع عدو كجر إسلا أنت الصعدة عدو جنو كسي عرار يا طب الصعدة ولي با مالبي لا صور ده فردن وليش إن إذا مثلا الجنس عشان واسع دين ماشي أي تجمع أيده عدو كعري أو راد كيسي يدركي وحكة تجيه يكسي مرين كتجيه مجال هذا مقتشان جونا من كاس ويل كذا نيار ذا معبسن ماشي سو أنت سو نفتي سو ماشي سو جي تضرب بالوضع لصوت دافين حارة دا سو كجري أتكلم سنة وحود بييفا فاينتي وريها يجا عبد الرحمن معلم موسى danka kala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dr Hassan Sheikh Mahmud ayaa maanta gelinkii waxa uu booqday xirada Hilweyn oo ku taalay inta u dhaxeysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Balcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo dhawaan toobar ku soo dhameystay dalka Uganda madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmud oo ciidamadan goof gaar ah kula hadlayay waxa ugu baaqay in ay ilaaliyaan amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho isla markaana mas'uuliyad weyn ay iska saaraan sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay hubka ay u qaateen inay ilaaliyaan sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ku kicin falaalka 30 sano ee la soo dhaafay lagu eedeynayay ciidamada dawladda Soomaaliya oo ah inay dhacayo sidoo kale dilay u geystaan dadka shacabka ah ee loo soo toobar in ay amnigooda ilaaliyaan doktor yarood oo ciidamadaani la hadlayna waxa uu yiri aad iyo aad ayay mar kale farxad ii tahay in aan sunnimaado idin la kulmo maalintii xeradii tababarka lagu xiraayay aan isugu tagnay waxaan idin ka ballan qaadaa u maraynayaa in aan kulankeena dambe xamar isku arki doono iyo Soomaali waa kana waan idin nimiday in badan oo waqtigeena kamidana waa idinku soo noqon doonaa hadii aan la yiraah in aan xaaladiina iyo meesha ku nooshihiin aan aragno ayaan u nimaaday waa ku faraxsanahay meeshaan xeradan xeerad weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo aysan u bilanto aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa dhalinyaradan ay joogto dhismayaashuna ay sidaa u yaalaan waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo idin mahad celiyo iyo inaan idin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh oo booliis leh oo nabad sugid leh oo shacab leh oo maamul degmo iyo maamul maxaan ku raadaa waaxid iyo maamul leh ayaa amniga caasimada ka wada qayb galay idinkuna qaybaad ka tihiin hadii aad leedahay waxaan aad iyo aad u rajaynayaa roolka doorka aad leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysa aad iyo aad ayuu ugu farax gelin waxaa rabnaa waxaa u taagan tihiin cadowga waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo u naxariisanaysaan dadkiina xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanad rabtaan yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka inaad dadka ixtiraam u muujisaan inaad maxuu ahay dhowris u muujisaan inaad qadarin u muujisaan markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka waa u taagan tahay naftaadaad u soo hurtay waa u dhimanaysaa waa u dhaawacmaysaa inaad marka aad ixtiraam weyso dadku ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo ku soo dhaweynaya
لكن ذي قفك في عن أساس صعدة احترام كان من عيسك قرني لكن مد مد حنا كل حجيري كرا مد مد حوغا محوا هاي مسك حديثه أي ستة هاي أي كل حجيري كرا كوا سواي كوا لغرقنا داد ديسان أو آدم كو عرونينا أو آدم محاكو را عقابينينا أو آدم دو عريسين هاي مانتا اترابي رالي هاو هديقا محوا هاي ساس معاي وييركا عرورتا يددكا قبا باهيا قار كانه إن أدمر والبقى عنده قبطان ودوجر كهتم وعي وسوسو العليو ورفع كدنيا دتكين أون حريستا أبسي أيا لقى قبا إنه فتح السمية وبيجا شاب اللي دحمر مجلة بلد ويني قبل كهيران وبيجا شاب اللي دحمر جدها مجلة بلد ويني أيا وذا بيئات أوفر بدن أو أبسي بدن كبير دت ككل الأفر تحافظ يا ككوبات هاي مجلة بلد ويني يصير كل دوريت كيدوبا بيهن أت كوبدن أو كني وبيجا شاب اللي هيانا يميد كدي مركي روبب isxigay ee ka deeena dhulka jooga sare ee dalka aynu xuduudaga aynu nahay Itoobiya iyo sidoo kale daadad badan oo ka dhashay roobab dhixad leh oo ka daay deegaanada wqooyiga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya heerka lagu cabiro biyaha wabiga ee dhaxmara magaalada Baladweyne ayaana hadda gaaray meeshii ugu sareysay waxna laga cabsi qabaa in uu fatahad sameeyo wabiga Shabeelle biyo xireenada iyo hore loo sameeyay isla markaana loogu hirgeliyay magaalada Baladweyne ayaa wax badan ka qabtay fatahadii oo geysan jiray wabiga Shabeelle marka la gaaray xilli roobaadka xilligan oo kale ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Samad Cilmi Cabdi wararkan ayaa soo gaaray deegaanka Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Milixli oo hoos uga degmada Banlanbale oo ciidanka kumaandooska Danabiye Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhawaanahan ay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidamada ayaa dhowr jeer ka galay magaalada Galacad waxaana ku sameeyeen baaritaanka si loo xaqiijiyo amniga degmada todobaadyadii la soo dhaafay ayaa waxa degmada Galacad ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka isaga bixeen waxaana hadda xaaladda amniga gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka badi dadkii ku sugnaa degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay kadib markii ay amreen Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaas waxaana hadda howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka degmada Galacad oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hor ah markii ciidamada dawladda ay la wareegeen waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen Al-Shabaab kaas oo ku geeriyooday Allahu naxariistay taliyaha ciidamada Dalab Xasan Tuuri iyo ciidamo kale oo ku sugnaa halkaas taasi oo keentay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxaan degmada Galacad ee gobolka Galgaduud balse dhowr bilood kadib ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa si buuxda la wareegay gacan ku haynta degmada Galacad ee gobolka Galgaduud wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno degmada Galacad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasii howlgal lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo si buuxda loo wareegay gacan ku haynta degmada Galacad sidoo kale ma jirtay ilaa haatan war ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan la wareegida degmada Galacad oo muhiim u ah maamulka Galmudug oo maasan yahay wariyahayaga Cabdi Samad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay isla wararka Galgaduud intayno ka bixin dad isku qoys ah ayaa lagu diray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud wararkan ayaa soo gaaray deegaanka Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Milixli oo hoos uga degmada Banlanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasii maanta lagu dilay shan ruux oo isku qoys ahaa iyada oo dadkii ka dambeeyay dilkaasi goobta ay ka baxsadeen
ميليشيات هبيسان ايا وحالا شاگه ان اي او تاگين قويس كنو لها ديگان كاسي اسلامار كانا كميدها قويسيس كانو حول دقاتا اي ديلين غوب جوغيال ايا وحاي شاگين ان ديل كان اوسال كوكو هايو عري مالي حريرا انو ين قبيل ايا ديلال سول اللابتي او كدع اي ديگانا كترزن غوبالك غلغدودا مسوليين تا يلا ماها امنيق دولد غبانت كغل مدوغيان وليكا دين ديل كمان تلوغ استي داد كان اسكو قويسك اها هاسايا شي سراكير كتير سنعيدا مدى بوليسك غل مدوغ ايا شيغا اين اي وضان هولو غلو لغو بادي غو ويا ديكي كدن بايا ديل كاسي وزارد دا اريمها قدها غل مدوغ ايا بشي مارسو لبي اتوان كي دي اي ساند كان ديغان كا حرس لغوي اي دولاند كا ديغ مدى بلان بالي كو قابت شير دبوشي سينيت كاسو او لغو شيغي ان لغو سو قبان دونو عيد دي واح ديشا ميل كاستو اي تكتو مال كستو اي تكتان اللوغة تبتيكي دونو واتهي دقي سيال انتا سو دقي ستين نوحي احيا نقود بادي قدها اي ورقا هبي نمي راديا هي روين اي مركان دي بدا اسرائيل ايا ماانتا وير العركا وحا اي كوغا دي مريكا قزا اي سيدو كل اللبنان يدو او شاكتي ان اي بيكسن اي سو كوح دا حماس سي اي قو ارقود توغن تالا دور اح او اسرائيل لوغو سو توري لبادار الله weerradan ayaana waxaa la bilaabay 4:00 subaxnimo saakiyo jumcayeed iyadoona ay haleeleen mareeka qasa iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan waxana sidaasi baya ku sheegay ciidamada Israa'il militeriga waxa ay weerarka bartilmaameed ah ay oo ay ku jiraan kaabyaal argagixisa oo ay ku leedahay kooxda argagixisada ee Hamas ay ku qaadeen saaka aroortii hore kuwaasi oo ku yaala koonfurta Lubnaan ayaa lagu yiri banyaanka kasoo baxay militeriga ciidamada Israa'il wa markii ugu horeysay ee Israa'il ay xaqiijiso in ay weerartay dhulka Lubnaan tan iyo bishii Abriil sanadkii ay kasoo gudubnay ee 2022 qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka Tayra ee Lubnaan iyo sidoo kale mariga qasa iyadoo goob jooga lagu magacaabo Abu Ahmed oo sheegay إن لبا مدفاعي كدعين ميل او دو حراق قحوتي اه او اي دقاييهين فلسطينيين تا لبنان حيث دا إسرائيلي فلسطينيين تا يانا سيحو مانتي يدونا لغو قدو جرا بيشا باركي ساني رمضان راشاديه يغو دنبيا يا يميد كدي مركي بوليسكا إسرائيلي عربا عادي غلين مسجدكا لغسا الكاسي او اي سود عين ناعيد مدا فلسطينيين تا qamisi ciidamada Israa'il ayaa sheegay in in ka badan 300 gutaal lagu soo turay dhulka Lubnaan saacad ka dib markii Israa'il ay weerarka ku qaaday koonfurta Lubnaan dhowr gutaal oo kale oo ku wajahan Israa'il ayaa laga soo turay marka qasa ciidamada Israa'il ayaa sheegay in hubkooda difaaca gutaalada ay dhaxda ka qabteen 22 gutaal oo laga soo turay halka shan kalena ay ku dhaceen dhulka Israa'il kadib weerarkii ay ku qaadeen Lubnaan ciidamada Israa'il ayaa sheegay in aysan Hamas u ogolaan doonin in ay ka howlgalaan gudaha Lubnaan isla markaana dawladda Lubnaan ay mas'uul ka tahay xabad kasta oo halkaasi lagu soo turo gudahana dhageystayaal waxa inta caawa ku dhan warkii habeenimo aad kala socoteen raadiyaha Hirweyn wada jir waxa uu soo saaray Yasiin Cali Ahmed iyo Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan عبد المجيد معلنا ويس ايانا ذي ورمي يتاني يتين ديبكا يقول من دون وركان من لعين اهل مانتين وحنا مانتين ذي سيرين هاي سمين ونافنه النبدي وراركي وجودن بيه كدع قدها دلك ايا ديبادا كدع قي سيدا عبد الهيران وين هدي اي كدافان وحا ديبكا قدار عكرتا يقو مقل ايو قرال اه ويبسيدك يقو اه www.hirawen.com ama hirawen.net radio hirawen wa idha adda ila alaha iya isha waraka dadka kulul daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hirweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hirweyn.net ama hirweyn.com Dr. Mutista Private Hospital
ما هذا وادي لغمودو ملون ما كان رفع اي اساغا واكو ودا مفتاحي محمود مولاي حد سمى شيغن حدوما حد عاصمه هليو بلته وخا لا قلا قوسه تعال اي وخا ايغي ول ول بدن ويل يريان دلي غوب كستو ان غينا دكتور دبيبه دوجي سكرتا ولي ما ان هلين اي حاجه اوغا هغاغا ابيغ عاصمات او تيله